مالنت حوسك سدية تمن كمية يا لوجو قبتي مدارد الله سبحانه وحنا مناسبة نسيبين لوجو سو لوسو أجاسمي كقبسون تي حرونتا قبل كسول مناسبة دن أيها وحى كسو قيب قريب وسيرك وسارد ده هرمنتا بيرها وسيرك وسارد ده هرمنتا بيها وسيرك حجينك وسارد ده جديد كي يجدك مملكة قبل كسول كنت مدى الله سبحانه وقال وحجرد هوان يقبها كرد وين برشدة كل قن مجرد الله سبحانه وحنا وهرنتي هالكاسي مشاتش لو كسو بند جيب أبوان أنت كوحدة برارو ومالنتي هرني ماذا الله جالس يقول لغوي قلادي ما كي هرا لغوي ترسوي أو لغوي يباري أيا سبب ديني كل ديني تكلم ديني بالكامل وحويه برواغا كد علي وليب ديگانا دي نوحا كود أقوصي وشارة ديو حلولو ليبي الرمها ديبتا إيب ديها ديه لو أتمر وبيضا كتن سبو يدها تركام ماذا فوتو يكتا ديرا سفورة مع سبعادها لنكارو waxa ku jira arrimihii dibadda waa ka kiyaalkii ugu weynaa ee ingiriiska ee gaashaandhiga iyo dibadda iyo nuqliyeerada haystay waa tuu arkay ka soo tagay marka waxa weeye kala kuran waabeen ku jirnaa haday deegaanka iyo gobolka noqotana barwaaqada waxa ku raadilay kuran laamiyada isdaafaya ilaajada kale arag marka waxa weeye Soomaaliland way israacday waxa weeye goonimay su taagtay daliil marbta ya daliil marbta daliil maxaa daliila waxa uu daliila Somali la socoto dhaqaaqday sanad guuradi sudan gaadayo saakway subanto way salxaadte saatiro allo usiyadi guud siyaas raasuka dadka kale waxa ka hadalkay isu doomaray maamulka gobolka Sool iyo kan degmada horumar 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 intuu xisbiga kulmiye joogay ee dawladdan hore iyo dawladdan madaxweyne Muuse Faxi Cabdi arimaha wax laga qabay doonaha gobolka Sool ee degmada Raasaxanood waxa ka muuqata marxad waxaan leeyahay ku soo dhawaada maalinta ee heel badan iyo hoobo way ka baahan tahay ee maanta oo maalintii jamhuuriyadda Soomaaliland ay gaaray suuqtay ay Soomaali sidoo kalena waxaan ka hadlay cuqaal iyo dadweynihii ka soo qayb galay oo soo dhaweeyay maalinta xuska 18ka May sidoo kalena cuqaal iyo dadweynihii ka soo qayb galay ayaa soo dhaweeyay xuska 18ka May waa soo dhaweeyayna xafladan ama munaasabadan dheedhiin May ha jirto 18ka May ha jirto haga wala soranayaa hawdii iyo lugaalba waad maqleysaa kayagii ka yimid Dabiley ee Hargeysa ee farxadda u yimayna kala qayb galaan dadkooda wuxuu ahaa dhamaantood waxaan ku salaam dhankooda wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa ka hadlay ku aasaasnay qaranimadeena iyo goon isku teega Soomaaliland gobolada ay ka mid yihiin Togdheer iyo Awdalba hadii wax badan ayaan doonayo maada kelmad kooban in ay raadada Soomaal waxaan la socdaa waftiga hoggaaminaya wasiirka biyaha sababta la igu soo daray waad garanaysaan reer Awdal iyo reer Sool waxba ka dhaxeeyay siyaasad baguuraan oo ilaa 6kii bay naga dhaxeeyay inta badan waxaan maqlaayeen hormood bay ka ahaayeen qaranimada Soomaaliland dhisideeda hormood bay ka ahaayeen halkii lagu dhiseeyay aan isugu nimaadno waxaan leeyahay ummadda gobolka Sool ku dhaqan iyaga uunbaa wax istari kara cid wax tari kartaa ma jirto Soomaaliland waa tii inagu aanu dooranay cid inooma doorin markii la sameynayay magacaasi baxayay Soomaaliland inaga dooranay Mowlid Cali Star TV Raasanaa